xaaladda magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta kacsan kadib markii maanta magaaladaasi lagu dilay Allah uu naxariistay ugaas Aadan Isaaqiir oo kamid ah ugaasida Soomaaliyeed ee ku noola gobolka Gedo. Ciidamada amaanka ayaa lagu soo warramayaa inay bandow ku soo rogeen guud ahaan magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ugaaska waxaa toogtay nin hubeysan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada amaanka ay halkaasi ay ka bilaabeen baadi goobka ninkii ka dambeeyay dilka ugaaska Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aadan Isaaqiir. Iskuulada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa maanta la fasaxay, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Sidoo kale ciidamo fara badan oo maleeshiyaad ah ayaa buux dhaafiyay magaalada Luuq, iyadoona sidoo kale magaalada iyo guud ahaan deegaanka laga baadi goobayo ninka ka dambeeyay dilka Allah uu naxariistay ugaas Aadan Isaaqiir oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Ciidamada amaanka ayaa lagu soo warramayaa inay xakameynayaan xaaladda magaalada, iyadoona sidoo kale bandow ku soo rogay guud ahaan magaalada. Dhaqdhaqaaq ayaa la yareeyay, waxaana ciidamada amaanka saraakiishoodu ay ballan qaadeen inay gacanta ku soo dhigayaan ninkii ka dambeeyay dilka Allah uu naxariistay ugaaska Soomaaliyeed ee maanta loogu dilay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo degmada Luuq. Xaaladdu ayaa ah mid aad u kacsan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in maleeshiyaad hubeysan oo ama sidoo kale ehelada ugaaska ay buux dhaafiyeen magaalada, waxaana si aada loo hadalhayaa Allah u naxariistay dilka ugaas Aadan Isaaqiir oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ee muddooyinka ugu dambeeyay ololaha nabadeynta ka waday magaalada Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo ku yaallo. Ugaaska ama dilka ugaaska ayaa si weyn maanta loo hadalhayaa, waxaana gobolka Gedo sidoo kale magaalada Luuq iyo deegaanada kale ee hoos yimaada laga dareemayaa tacsida Allah u naxariistay ugaaska Soomaaliyeed ee maanta lagu dhex dilay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Haddaba waxay warar ku soo kordha wararkani barnaamijyadan dambe ayaa daawad yar kala socodontaan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.